halkan oo ah saldhigga ciidamada booliiska dowladda Puntland ee degmada Taleex waxay saaka wasaaradda xanaanada xoolaha oo kaashanaysa hay-adda FAW iyo injooga gardo ay qoysas xoolo dhaqataha oo dhan 320 qoys u qaybiyeen calafka xoolaha kaas ay baahi u weyn u qabeen waqti xaadirkan waxaana goobjoog ka ahaa maamulka iyo gudida degmada iyagoo goobta ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey dowladda Puntland hay-adda FAW iyo injooga gardo بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ما انتو هاي تاريخ دو تهاي شنتي فبراير وحن جوجنا مغالده تلاح وحا لا قيبينيا ان علفكي هيئه فاو اي كيمي بوتلان واركتان وحا وي خيل جيلال با لوو جيرا خولو عاد باي تعلوسيسان يهين عاد باي اوو باهناين مانتا ملكو وا حالف بيو وا ير يهين cunadu waa yar tahay marka aad iyo aad waxa ka muuqata dadka spirit ah inay u baahnaayeen calafkan xoolaha loo keenay u baahnaayeen aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda FAW iyo maamulka Puntland wasaaradda xanaanada xoolaha aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa aad baan soo dhaweynaynaa si nabadgelyo bay ku qaybsantay waxaanu leenahay diraaci waa kow maanta diraaci waa kow insha allahu bismillaahi kariim waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badan inay socon doonto muddo 6 bilood ah insha allahu baan rajaynaynaa oo aad iyo aad intaa jiilaal ku jiro si habsamiya loo qaadanayaa si nabadgelyada loo qaadanayaa Taleex wata waxaa ka bilowday mashaariicii horumarkii maxaan ku idhaahdaa horumar badan ba ka horreeyay waa iska soo daba dhacaysa waxaan rabnaa dadku hadaltirada intii la iska daayo in lagu tartamo horumarka degmada in lagu tartamo inaan la siyaasadeyn waxqabadka insha allahu bismillahi kariim waa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu meeshan aan ku suganahay waa degmada Taleex anigoo ku hadlaya afka wasaaradda haweenka ee Puntland halkan waxaa lagu bixinayaa maanta agab ay soo bixisay caawimaha Puntland dowladda Puntland oo dad danyara oo reer miyi ay soo gaarsiisay agabkaasoo ah calafka ay cunaan xooluhu oo loogu deeqayay dadka abaaraha iyo barakacyaasha iyo xooluhu ay ka dhammaadeen aad baan markaa ay ugu liibaaneen dadkii madaxweynaha Puntland kuxigeenka wasiirada dhammaan hay-adaha ka hawlgala Puntland oo dhan waan soo dhaweynaynaa anigoo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska waxaan leeyahay amnigu waa caadi calafkiina waana soo gaadhay iyo wuxuu ku soo beegmay xilli munaasiba oo jiilaala oo xooluhu aanay daaq kala haysan aad ayuu dadku ugu baahnaa waadna arki doontaan macnaha iyadoo wax waliba saabsamila u soconayaan oo loo bixinayo dhammaantiin waa salaamantiin waana soo dhaweynaynaa dhammaan halkan waxaan ka salaadayna amarka ugu horeysa maamulka Puntland madaxweyne ku-xigeen baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta oo dhan waxaan kaba ka salaamaynaa hay-adda FAW hadda loo keentay calafkan hadda loo digayay dadka u qabsanayo oo la soo gaaray waa u mahadnaqaynaa iyagala ilaahay baa mahad iska leh waxaan maamulka Puntland aanu aad iyo aad uga codsanaynaa horedaanu codsi ugu soo jeedinay in ciidanka booliiska laloo tageeyo baabuur ay ku hawlgalaan loo siiyo waxaana kaloo kale halkan ka salaamaynaa isagana wasiirkiisaguba aanu hore u codsanay waa tumaynaa amniga magaaladu haddaan ka hadalno amniga magaaladu waa boqon wuu wanaagsan yahay aad iyo aad buu degan tahay aad iyo aad baan degannahay aad iyo aad waxaan ugu celcelinaynaa aad iyo aad waxaan ugu celcelinaynaa in ciidanka booliska laloo tageeyo gaadiidda uu ku hawlgalaa loo siiyo si aanu wixii dembi gala aanu ugu soo qabsano ugu soo urursano waxaan kaloo halka ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta Puntland oo dhan hay-adda FAW ijooga intaba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhanka kale mursal daahir saciid oo ku hadlay yaafka injooga gardo ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto shaqadan iyo meelaha ay ka bixiyeen calafkan injooga gardo waxaan halkaan ku nimi safar shaqo oo gobolka Sool meelo badan ka mid aanu soo marray mashruuca calafka oo aanu qaybinaynay mashruuca calafka waxaa iska kaashanaya FAW
وفرد حنا حولها أنا وجدانا وفلين هنا ما شاء الله ما شاء ما تروح تجمع تلاح تلاح واحد هاي سبع بقول وبيس هذا واحد كودنا شغالي سفي عنا يوم نبص عطاء ريان سفي عنا يوم نوصل دويا نو شغالين خاصة واحد رمها نغيا بديجا تلاح بدوميها تلي معروف ورنتي رنتي رنتي عاد سياح الصاري شغال عن قاب بوس على هيد يقاب كيف اللي هيد هذا واحد شغالين ناس اللي وها دمان الله شغالين يا مري يا شي ديانكا قدي جيم يا رجال دني رجي رنتي وها كسر تمشى شغال وناك سنتات كنا وحي موجين يعني ربيتان إن يبقى يعني عارف كا يدور لوجش الوقت كي تلاقي كها وأنا أحسن يعني إن لو لو كبير وعلى وجه جين مشروع مركا أدب ناس تين دمان تنا وش قيسي بيرستا وحي تلي معروف أدب رومها الدنيا حالي سلام عن شغالين عفيري نيجي نسعى شغلات وانا وصل شغالني انا الحمد لله سوى سنة يوم شغال بابو سوتا معروف معنا قيا مرك واد يمر لباد مرك كواد يمر لباد وحنا معنا قيا تلي معروف ومرك استا ماش عمرين انا نفسه لي تلفون او بورسه لي الى حد وشغال بابو سوتا سوى شغالني يعيد انا البوليس عبد الفتاح اسماعيل محمد وركو 40 دولة بنت الان تلاح